howlgalkan ayaa lagu burburinayay dhismayaal jiingado ah oo laga dhisay wadada hareeraheeda ee xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, kuwaas oo lagu iibinayay waxyaabaha maanduuriyaasha sida khamriga, xashiishka iyo waxyaabaha kale. Ayaa waxaa fuliyay ciidanka booliiska ee degmada Cabdicasiis iyo ciidanka ilaalinta deegaanka ee degmadaasi. Taliyaha saldhigga booliiska ee degmada Cabdicasiis Gaashaanle Xasan Cabdulle Bashiir Xasan Darawal oo burburinta la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in goobahani ay abniga Qatar ku ahaayeen. Maanta halkaa waxaan ka samaynay howlgal aan kula dagaalamayno muqaadaraadka. Waxaan samaynay dungadihii lagu iibin jiray calaqa iyo maxaan ku dhahay muqaadaraadka, maanta waa baabeenay. Waxaan maadaamay inaan xasisho qof laga yeelay malaha degmada Cabdicasiis daraagis dambe ku gala waa dhamaaday, warkeeda waa dhamaaday. Dadka waxaan rabnaa inay nabadgelyo ku joogaan. Ciidamada say sharci darada uu imaanayo maxaan ku dhahay xeebta Liido uu imaanayaan, waxaan rabaa inaan ugu duwo ay ku ekaadaan xorriyooyinkooda. Gudoomiyaha degmada Cabdicasiis Ubax Roodo Saalax Xaashi ayaa tilmaantay in howlgalkan uu yahay mid bilicda iyo abniga wax looga qabanayay. Degmada Cabdicasiis muddo badan waxaa laga cabanayay dhibaatooyin akhlaaqi xumo ah iyo amni darro soo korortay bilihii u dambeysay, iyadoo ay keentay meelahan calaqa daraaga loo isticmaalo, burburinta bulshada, ku xadgudbinta akhlaaqiyanka, kullina waxa ay hoos yimaadeen. Maanta wixii shaqadii la qabtay intaasay hoos timid. Waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta aan u istaagnay taliyaha ciidanka degmada Cabdicasiis Xasan, uu maanta uu muujiyey wax aan hore loo qabanin, sababtoo aan sanad iyo baran joogaa taliyaal kala duwan aan la soo shaqeeyey, goobo badanna waa ka hadlay oo arintan aan uga baahanahay caawimaad. Maanta asagaa wuxuu qaaday premiyadin, sababta asaga hadduusan ila shaqeyn anigu waxba ma qaban karo. Maanta waxa uu qaaday wax geesinimo laba ahayd. Muddooyin badan aan taray garaynay, caqabadihii laga baqay waxay ahayd dadkaas inay hubaysan yihiin inaan la geli karin, laakiin asaga naftiisa u horay wuu qaatay. Wuxuuna yidhi haddaan ku dhimanayo ee haddaan ku noolaanayaba. Maanta arintaas waa qaadanaya qof kasta. Waxaan u soo jeedinayaa taliska booliiska, hay-adaha amniga, arrimaha bulshada, horumarinta deegaanka gobolka Banaadir. Waxaan u soo jeedinayaa qof walba oo maanta qabta shaqo noocaasa inuu helo waajibaadkii iyo mahadcelintii uu ka mudnaa. Saako dhan qoraxdaasaan taagnayn. Korkeyga dhagax waa ku dhacay, kab waa ku dhacday, qaylo waa la kulannay, laakiin waxaan muujinay dulqaad. Xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis waa meel dalxiis ah, waxaana ku soo badanaya isticmaalka waxyaabaha maanduuriyaasha, taasoo caqabad ku ah abniga guud.